Soo dhawaada caruurey, maanta waxaan inoo hayaa sheeko dhex martay dacaw iyo bakayle. Beri hore waxaa jiri jiray bakayle yar. Bakaylahaas wuxuu aad u jeclaa dabacasaha. Kaale hooyo bakayle. Hayo hooyo. Iska ilaali dacawga, wuu dhagar badan yahay. Hadduu ku dhaho ila ciyaar, ha rumaysanin, hana ka yeeli, wuu ku khiyaameynayaaye. Bakaylihii wuu maqlay hadalkii hooyadii. Kubad baanu ku ciyaarayay isagoo marba meel u tuuraya, laakiin war uma hayn inuu dacawgii ilaashanayo uu ugu dhaqanayo geedka. Bakayle macaan badan. Markii uu dacawgii arkay inuu bakaylaha yari keligii yahay, wuxuu bilaabay inuu aad yar u socdo oo uu u dhowaado. Bakaylihii markuu arkay dacawga wuu baqay, laakiin dacawgu wuxuu ku yidhi, Anigu waxaan ahay dacaw wanaagsan sidaada, ha iga baqanin. Markaan ku arkay adoo keli ciyaaraya, ayaan kuu imi si aan kuu ciyaarsiiyo. Bakaylihii yaraa hadalkii dacawga uu ku farxay, waanu rumaystay, waanu iskala ciyaaray. Dacawgu wuxuu ahaa mid aad u gaajaysan, laakiin uma muujinin bakaylaha gaajada haysa. Ka waran haddaynu ku ciyaarno badda agteeda, waayo meeshaasi way qurux badan tahay. Dabacasana wuu ka buuxaa, aad u macaanood cuni karto. Fikrad fiican ina mari. Bakaylihii isagoon fikirin ayuu raacay. Iyagoo jidka sii socda waxaa arkay raxii wuxuu u orday dhinacii hooyadii bakaylaha si uu ugu soo sheego. Waxaan soo arkay ilmahaagii yaraa ee bakayle. Wuxuu la socday dacaw. Waxaanay u sii socdeen dhinaca badda. Bakayladii hooyada ahayd waxay u yeedhatay jaarkeedii xayawaanada ahaa si ay u soo badbaadiyaan ilmaheedii bakaylihii yaraa. Dacawgii oo afkii furtay, rabana inuu cuno bakaylihii yaraa. Daqiiqado yar intaanu cunin ka hor, waxaa ka soo gaadhay hooyadii bakaylaha iyo xayawaanadii. Xayawaanadii oo dhan markuu arkay dacawgii wuu cararay, luguhu wax ka dayay. Hooyo. Soonigii kuu digay hooyo ee kugu idhi iska ilaali dacawga, hana rumaysan inuu dhagar badan yahay. Hooyo, waan ka xumahay. Raxa ayaa ii soo sheegay halka aad joogto. Hooyo, mar dambe hadalkaaga ma ilaabayo, waana ku maqlayaa ee isaamax hooyo macaan, waan ku jecelahay hooyo. Ana waan ku jeclahay bakaylahaygii yaraa. Bakaylihii yaraa isagoo faraxsan dib wuxuu ula noqday hooyadii iyo xayawaanadii kale. Caruurey, sheekadan waxaynu ka baranaynaa inaynu maqalna hadalka hooyo. Fariidka maqla hadalka hooyadii, farxad iyo nabadgelyo ayuu ku noolaadaa. Maasha Allah caruurey, Fariido, Allahumma baarik.